sida maanta aad ka arki kartid annaga haddaan ciidan nahay oraadan isticmaalna waxaa waaye askariga aan dhididin waqtiga nabadda ah waqtiga dagaalka ayuu dhiig isku qabaystaa la dhahaa sidaas darteed waa ka cudurdaalaynaa guddoomiye inaan ku soo istaajino maarata yani qoraxda laakiin waxaan ka wadnaa xaaladda aan ku sugannahay haddaan boliiska soomaaliyeed aan nahay waa xaaladdan runtii waxa aan rabaa inaan hortaada ku bogaadiyo dhallinyarada cusub ee hadda ku soo biirtay ciidanka boliiska oo aqoontooda jaamici iyo dugsi sare ah oo runtii ayaga yacni naftooda ay keeneen ay ka mid noqdeen ciidanka ka sokow waxay ugu deeqeen markii ugu horreysay in dharka ayaga ay soo iibsadaan labiskaana arkaysid iyo quruxdaana arkaysid ayaga isu yeelay runtii taasna waa bogaadin waxaan kaloo rabnaa in halkan aan kaaga ballanqaadno wax allaale wixii ah tayeynta mas-uuliyiinta gobolka banaadir iyo tayeynta ciidamada boliiska qaybta guud ee gobolka banaadir inaan diyaar u nahay har iyo habeen sidii gacan laydinkaga siin lahaa waayo wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin qofka bini aadanka intuu isagana xilligii shaqada ku jiro waa tababar waa maaratay seminaar waa isxasuusin waa wax isu sheegid waxaan aaminsanahay inaan u diyaar garoono mustaqbalka dhow dadkii waddanka hanan lahaa annaka cimrigeena shaqo wax yar ayaa ka haray dhallinyaradiina bedeli lahayd hadda waa meesha tubta annaka aan hayno waa haddii ilaahay idmo december waa 2015kii december waxaan kusoo gabagabaynay xafladii oo boliiska 20-ka december waxay ahayd inaan aqoontii qaadanay aan tababarkii qaadanay isdhexgalkii bulshada iyo boliiska soomaaliyeed aan qaadanay 2016 waxaan la bilaabanaynaa dhisidda dadkii hawshaas lagu aamini lahaa waxaan ka wadnaa saldhigga degmada ku yaalla iyo guriga shicibka ee uu leeyahay degmada ku yaalla markaad u fiirisno isku dhisma ma aha qofka shicibka gurigiisa ka qurux badan waxaan rabnaa markaa in ka gobol ahaan idinkan aad naga gacan siisaan sidii saldhigyadaas loo dayactiri lahaa wixii laga qaban kara laga qaban lahaa annakana ciidan boliis ahaan waxaan ku talagelaynaa ninka saldhigga jooga ee askariga ah ama sarkaalka ah inuu noqdo isagana qof cadaaladii lagu aamini karo oo loo soo dacwoon karo hadday ahaan lahayd maarata qaabka muuqaalkiisa iyo hadday ahaan lahayd qaabka dhismahaba 2016ka oraahda aan qaadanay waxaa waaye diyaarinta mustaqbalka dadkii amniga dalkan wax ka qaban lahaa ee ugu horreeyaan wejiga koowaad oo ah boliiska soomaaliyeed mudane guddoomiye runtii dalkaada ku dhiso $1 qaybtii ay ku lahayd akaademiyadana waa lagaa rabaa haddii ilaahay idmo